daawad yaal waxa ay la joogto gabar Soomaaliyeed oo degan degmada Waaberi runtii waxa ay shato dhibaato weyn waxa ay ka jirteen dad badan oo inay soo fadhiistaan media oo aan maxaal dhaahan la soo caawi dhahayo laakiin gabadhan waxay u baahan tahay caawinaad ajeeb ah oo iyada qaabkeeda ii sheegtay runtii waxa waaye gabadhan waxa waaye waxay waa la soo furay waxay haystaa afar caruur oo hal aabu dhashay iyo hal wiil ma iyo hal wiil oo aabo kale u dhashay macnaha labo marka mana la qabo caqabad jirta ilmaheeda dugsi ayaa laga soo buriyey silent ilmaheeda dugsi ayaa laga soo buriyey hadda ilmaheeda waxaan baranooyey afartu cunug meeqay jiraan si ay u shaqaysato in xitaa hoteelada maqaayadaha cid kasta oo ganacsi leh in maxaal dhahaa xayisiin cid kasta oo maxaal dhahaa ganacsi leh in gabadhaan shaqo ay siiyaan nadaafaday qaban kartaa kow labo cunto karinay ku fiican tahay cunto karin waa ka seema cuntada shaqaalaha loo karinaya kal ilaa bay u kari kartaa nadaafad kalkacsan meesha iyada loo dhiibo nadiifee ka dhigaysaa ma fahante marka wax ay idinka rabto male caawinaad ma idinka rabto lacag ma idinka rabto waxaa waaye in shaqo la siiyo ganacsatada cid kasta oo daawanaysa muuqaalkan oo durdur meediya oo annagana arkayso haddii uu kusoo gaaro waxaan joognaa maqaayadda ilaac UK lambarkeed ma dhiibeyno lambarkeed haddaa dhiibno waxaa laga yaaba inay foodayaan marka haddii aad run sheegaysid annaga noo imaa waa noo imaanaysaa meesha maqaayaddan geenaysaa kadib haddii maqaayad aad leedahay haddii aad leedahay meel xafiis ah tirtiro waa qaban kartaa ma nadaafad waa qaban kartaa soo dhaweyn haddii lagaa dhiga okay ku tahay la hadal shacabka aniga magacyaa saaro waxaan dadka ganacsatada iyo dadka hoteelada leh iyo dadka maqaayadaha leh waxaan ku codsanayaa inay shaqo i siiyaan sidoo kaleeta nadaafad oo kaleeta sida dadka oo loo baaro iyo sida cuntada shaqaalaha loo karinayo kaleeta waan aqaanaa teeda kaleetana hooyo shan cunuga haysta ahay maanta ciyaalkayga labo bilood macalinka iga rabaa dugsiga lacagna ma awoodid lacagna ma awoodo runtii waxaa la rabaa maadaama anaga durdur aan ka shaqeyno arrimaha bulshada iscaawinaada iyo arrimaha tabarucaada waxaa arki jirteen dadka dal iyo dibad joogo gabadha waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha soomaaliyeed in doctor Salmoof oo ah dhakhtar raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah isbitaalka Somali Specialist Hospital doctorka oo ah qabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu filin doonaa qaliinka baabasiirka qaliinka biyaha xaniyaha gala qaliinka xameetida qaliinka dhagxaha kaadihaysta qaliinka burooyinka caloosha gala isbitaalka waxuu ku yaalaa KBB kasoo horjeedka jaamacadda Salaam oo kabac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda dadkii xitaa wax soo caawi kara oo lacag soo diro haddaan ugu soo dirtaan waa ku wareejinaynaa kow muhiimad marka lacag in loo soo diro oo lagu wareejiyo ma aha hadafka hadafka waxaa waaye shaqo haddii shaqo abuur lagu sameeyo oo dad qurbi jooga lacag soo diraan oo qof kasta 150 lacag loo soo diro oo sandaqad yar lagu furo oo ku shaqaysata ka waran haddii sandaqad loo furi karo gabadhan soomaaliyeed macnaha nimankii qabay waa fureen laba nin soo furtay ma fahantay hal waxaana nimankii lacag ma siiyaan ma soo daryeelaan siday iyada sheegayso allaahu aclam wax laygu siiyey ma lahe dhaaday marka ilmaheedna dugsigaa laga soo buriyey hadda maqaayadda ilaac UK joognaa oo ah maqaayadda ugu shidan magaalada Muqdisho runtii maqaayado badanaa macnaha waxay igu soo raacday gabadhan wax kale ma aha xasuntoob ha kuu kalkiciya ma aha macnaha waxay aragtay anoo hoteelo xayeysiinayo maqaayado xayeysiinayo shirkado xayeysiinayo maadaama hoteelo iyo maqaayadii shirkadaha xayeysiiyo waxay leedahay xasuntoob u tag video ha lagaa duubo videogaas lagaa duubana media ha la geliyo
media marka la galiyo aan xasto wuxuu ku caawin karaa marka aniga hadaan dhaho qof ii shaqaaleysii ama qof aan wata waxa laga yaabaa in la ii arko qof oo macnaa oo eelkiisii inuu meel markasta geeyo inuu rabo oo dadka aan dhibaayo ganacsatadii marka si aan taas la ii fahmin maqaayadda ilaa UK geeyay waxay dhahday nadaafada aan aqaanaa dhahday waa qaban karaa laba waxaan qaban karaa dhahday waa baryana degantaa please shirkadaha iyo maqaayadaha ama hoteelada oo waa bari meelahan u dhow hadii shaqo u heysin oo ama lambar 4 iyo meelahan dhow gabadhaan shaqala siiyo halkalka iyo hal caawiyo halkalka iyo hal caawiyo hal dhiirigeliyo maanta ayada shaqo u baahan bari iida loo baahan doona waxaan adduunyo waay tilkal ayaan u daawila beenna xasanaan ka dhaxgalo laakiin aad iyo aad waxaan u cusallaa inaan qof xoogeed ku shaqeysto inaan noqdo maanta anay mini soo dhahay walaalyaalo i tabaruca laakiin xooggeygaar waa inaan ku shaqeysto keliya shaqeysiya bis keliya shaqeysiya xooggeeday ku shaqeysanaysaa keliya shaqeysiya sababta in shareerka ugu xiray waxaa waaye faceskeeda inaan dadka cid kasta aysan arkin hadhow xaafada markay luuq mareysa ama la dhahin waraa hooy xastoo kugu arkaya ninka xastoo baa kaa waalaay xastoo maxaa ku istaajiyey waan ceebays ciddada ceebays eelka ceebays waa kana ehel iyo qaraabihii cid hadday wax tarayso gabadhaan ilmaheeda ma loo soo buri lahayn nimanka fureenna waxaan leeyahay walaalayaalow maskiintan aa furteen afarta cunug heysato xataa wax kusoo tara wax kusoo caawiya afar cunug kii ka dhalay oo kaa dhuntay xamar is jooga moo xamar uu joogaa haddii uuna daawanayo kulley magaciis wiciis ma sheegeena anshaxi akhlaaq midna maaha haddaana daawanaysad gabadhaan afarta cunug haddaa ka dhashay walaalow afar cunuga ka dhashay mid kalena halas ka dhalay war kii hal ka dhalay haddii sataa halkiis ku biilo kii afar ka dhalayna afartiis uu ku biilo wax weyn waay marka hadday shaqe haddii xataa marka qofku waa la kaltay karaa calafka dhammaa karo ninna waxaa waa asiga naagta tasfuro xanaaq iyo maseer iyo afaaraha raac iyo isbilaaba marka waxaa waaye gabadhaan labanina soo furtay horaa loo soo furay mid afaras ka dhalay midna halas ka dhalay calafka ilaaha ku arsaaqay sababtoo ah waxaa waaye wax ay iida doorato ma aha wejigeed hadda looma jeedo meediyaha sahra allah waa beriya degan tahay shaqay u baahan tahay tuuqsi marabto qoftaanayta tuuqsi marabto caawinaad oo nuuc kale marabto haddii lambarkeed aa kusoo qornana waxaa waaye dadkan qootoqooto waa qootoqooto badan inay wicitaanay nafta ugu qaadayaan marka lambarka durdura kusoo qornay kii dibad jooga oo shaqo abuur u sameynaya caawinaayo lacagihii soo diraan weli xitaa lacagta gacanteed maka saareene ya waxaan sameynaynaa ganacsiga loogu abuuraa annagaa manage garanayna haddii lacag noo soo dirtiin lacagaa la soo dir mar kun laba kun hadday noqdaan sandaqada noqoto waxaa noqoto waa la furaa meesha ay degantaa looga furaa welibana waa la soo duubaa ma fahantay sandaqada marka la gadaayo xataa ninka laga gadaayo waa la soo duubaa degdeg sandaqada oo durdur meediya godaal lahaa waa la soo dhigaa haddii oo lacag la heli waayo qurbu joogtaan maalmahan korona korona jiree shiidshiid ahaaye dadkan dibadda joogay haddii micnaha oo shiishiida maalmahan hadda jiree qurbu joogta ay shaafta soo diri waayaan dadka ganacsatada ka badan ganacsatada xamar joogta lacag ma dhiibaan ayaga intaasay ku xun yihiin nin ganacsade haddaad konton doolar isii dhaade ma haya isku dhahaa waa ku jaakiraa laakiin shaqo leh hala siiyo shukaansina ma rabto runtaa laidin sheegaa waa dhib badan yihi haddii qof arkaan dadkan waxay khatar ku yihiin waaye shirkadaha macquul iyo kulmiya oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektroniga waxay ku hayaan qasaaladaha firinjerada kuukarada TV-yada iyo air conditionada macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektronig aad ku qanci doonto ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektronig fadlan ka soo jumlayso macquul iyo kulmiye oo ku yaala magaalada muqdisho gaar ahaan suuqa bakaaraha shukaansi iyo afaarihi anaa gurigu dhigaay anaa saan guri horta maxaa gaaraya horta qoftaan horta shaqaa loo abuuro kadib hadambe wixii guur iyo waxaas ninkii shaqo siina faataxa loo soo maraa ilaahay ajirkaa siinaya laakiin haddii lambarkeeda aa ku qorno waa la dhibaa naftaa loo keenaa habeen iyo maalin waa la wacaa hadda koor gabar oo maxaa lahaa youtuberade oo aad youtubekeed u kalkacay farxiya lahaayo ayadoo ooyneysaa soo duubay
marka soo duway eelkeeda soo bacay farxiye waxa la dhaa magaceeda farxiye wadani farxiye maxaa la isheeg haaf turki haaf turki markaan video ka soo duubnay eelkeeda soo bacay ido ooynisan ka duubnay asatoob u tagtamiya waa tuugsano saamiya asatoob muqaal ka saar ani farxiye qari qareenay gaar iga bixi muqaalka waraadi aan koow shalay aan miimaano tabaruucad meeno ilaa dirtis mu qabno ma bixinay haddii walaalaha eelka ku soo bacay hadal hadal farxiye haaf turki baad kor video ka duubay ayadoo qeylinaysa oo ku dacweyna maxkamada kulkura ay dheesa ogaa aniga meeshan tuugsan u soo istaagan xasan ka dhex galay shaqaradiisa u soo istaagan soo istaagan hadii walaalaha eelkaaga maqlaan ay daabadaan kan asatoob ag joogta iyo san waayey meedel uu galiyay hadal hadal hadda hadda aan ma ku dhigi karto mala cid ku dhigi karti ila awrta mala ana lacagteedu kugu soo fangareeyay xalaa ku wamaad oo ku waayay bacaad xal ku soo raacay waa ku waayay sintimaan ku soo wacmay ani sintimaan ku tuuray ana ku soo raacay sintima ka qaatay ana ku soo raacay mushkan soo yaa maya telefoon ma ka qortay may sallaw barak aad u maasan tahay hal soo caawiyo waa maasantiin baqaayid ee UK joogta dadka intaan ka seesan meeshan tuugso ma soo istaagin inaan shaqeysto soo istaagin in shaqeeyaga ama soo istaagin ma fahantaadi marka aad u maasan tahay wajigeedna meel arkooyo waa daboolnay marka intii caawi kartaa soo caawiso kaamaradii muqtar guud oo sidaas inaad galo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh